أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسود وهذا ورك هبيني مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داور ركي ودن بيه وهبيني ما أربعة سوق ليسو خلبة حساسي هاي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الروب لأو حلك قاريسي مقع عابي السميي سيدو كل إسكهريمات كدعي مقالة مقدشة قار أهان دايني لي وريكتك صوب بحدي حفيز كالرئيس الوزارة حكومة دي حل قارسين تم محمد حسين روب لأيا أقاسي ميال لوم بقع عابي وزارة ده قاشان ديك يا عافيمات كحكومة دا صوماليا روب لأيا أقاسي مهقود اي وزارة ده قاشان ديك حكومة دا صوماليا أم بقع عابي حسن محمد سعيد سمتر وحانا حل كاسي لقا قاضي محمود احمد علي فنح اوسيكو ميل قار راهي اوها يي كدب مركي وزير كاقاشان ديقا او حلكي اقاسي مهقود كقاضي احمد عبدي كوشن اقاسي مه عصب وزارة داقاشان ديقا ايا صوماليا سفير اوغا صون نوقدي ودام مبادن سيدوكالا نوحو مر اترتمي مدح وينكو حقين كان مامول كقلمدوك سيدوكالا رئيس الوزارة ايا اقاسي مهقود اي وزارة عافيمات كي يدريال كبلوشادة او مقعاوي عبدي ناصر مختار ابراهيم وحانا حلك لقا قاضي عبد الله حاشي علي qoraalka soo baxay xafiiska Roble ayaa lagu yiri wareegta uu soo saaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda Gaashaandhigga loogu magacaabay Xasan Maxamed halka agaasimaha guud ee wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada loo magacaabay Cabdi Naasir Muqtar Ibrahim magacaabista uu sameeyay Roble ayaa imaaneeyso kadib markii dhawaan Ra'iisul Wasaaraha uu awoodi ay xilal ku magacaabi lahaayeen ka qaaday wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyada oo la tixgelinayo marxaladda uu dalku ku jiro lana dardargelinayo habsami u socodka iyo iska warqabka laamaha dawladda si loo fududeeyo wada shaqayntooda ayaa waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda oo ay warqadani sida tooska ay ugu socoto in aan la gaari karin lana shaacin karin go'aan cusub oo aan ogolaansho looga helin xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yiri warqad 26-kii bishaani may ka soo baxday xafiiska Roble Roble ayaa warqadiisa ku cadeeyay in go'aankani uu fududeynayo wada shaqayn iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda si xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu ula socdo howlaha la qabanayo dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee ku sugan degmada Daynila gobolka Banaadir ayaa saacadihii lasoo dhaafay iska hor imaad waxa ay ku dileen nin hubaysnaa oo la sheegay inuu dhac ka geystay qaybo ka mid ahay degmadaasi wararka ayaa sheegaya in ninka hubaysan uu xirnaa tuutaha ciidamada militariga Soomaaliya isla markaasina uu dhac u geystay dhalinyaro ku sugnayd xaafadda CC oo ka tirsan degmada Daynila ee gobolka Banaadir waxaana dhalinyarada oo laga qaatay moobeelo ay wargeliyeen saldhigga booliska degmadaasi oo durba ciidan u dirtay tay halkaasi kuwaasi oo toogtay ninka hubaysna warka ayaa sheegaya in ninka hubaysan inta aan la dilin ay ciidamada ugu tageen guri ku yaala xaafadaasi isaga oo isku dayay inuu isdifaaco waxaana ciidamadu ay markii dambe ku dileen sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka dhinaca kale dhacda xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho gabar yar oo muddo laba maalin ah la raadinayay ayaa ugu dambeyntii maanta meydkeedii laga helay digsi weyn oo yaala qol ka mid ah guriga ay ku nooleed oo ku yaala degmada Dharkiinlay ee magaalada Muqdisho gabadha meydkeeda la helay oo labadii maalmood ee ugu dambeysay nolol iyo geeri lagu baafinayay baraha bulshada ayaa waxaa lagu magacaabay jiray Nafisa Cumar Cabdullaahi waxaana meydkeeda laga helay digsi weyn oo dusha laga sii saaray digsi kale iyo joodari si aan loo dareemin ciidamada booliiska oo gaaray guriga falka uu ka dhacay ayaa sheegay in gabadha jirkeeda uu ka muuqdo jirdil sidoo kalena laga xiray gacmaha iyo lugaha halka afka loo geliyay caaga lagu shubo biyaha la warshadeeyay ee halka liitir ah gabadhan oo da'deeda lagu sheegay 10 sano jir ayaa meydkeeda la ogaaday inuu ku jiro digsiga kadib ur laga dareemay guriga oo dhan taasoo keentay in baaritaan lagu sameeyo qaybaha guriga iyo alaabta taala guriga laga helay meydka gabadha ayaa wuxuu ahaa guriga ay kula nooleed hooyadeed iyo aabaheed waxaana sidoo kale la deganaa dad kale waxaana dhammaantood lagu xiray saldhigga booliiska degmada Dharkiinlay gudoomiyaha degmada Dharkiinlay Guhaad Sheikh Xasan oo goobta meydka laga helay kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkaani uu ahaa mid aad loogu naxo wuxuuna sheegay in meydka gabadha yar la geynayo xarunta dambi baarista ee CID-da sidoo kale gudoomiyaha ayaa xaqiijiyay in la xiray dhammaan dadkii guriga meydka laga helay ku noolaa oo ay ka mid yihiin hooyada iyo aabaha dhalay gabadhaasi la dilay dadka la xiray ayaa waxay isugu jiraan ehelka gabadha iyo dad kale oo la sheegay inay guriga la deganaayeen welina faahfaahin lagama helin qaabka uu dhacay dilka gabadhaasi yar oo naxdinta badan
فضلا دب أدور كيني هوري اي علن سيدا ميديا حق حساسية الشاكي كدا شاي كولان كي مرسل ييشي جواري لفتقارين إيا شريف حسن ملحوينها دولة قبلتك كوفور قلبيد مدنع عبد العزيز حسن محمد لفتقارين أيا مقدشك كخيب قلي كولان إسوق جرا قادة الشرف إيا كلاور قادة شاو قدوميه هوري قولها شعب محمد شيخ عثمان جواري أسمي قدومياشي هوري بارلمانك يا قدوميها قولها شعبك بارلمانك صوماليا مدنع محمد مرسل شيخ عبد الرحمن انت بدن سياسي انت كسو جيدا كوفر قلبيد ايا حاضري كولانكا كواسي اوه رقي اوه ميسانك عسلا وحانا كميده شريف حسن شيخ آدن ايو آدن محمد نور مدوبة او لبضوبة قدومي يالك سو نقضي قولها شعبك فدرالك صوماليا جواري او حلك اوه ريي محمد مرسل ايا ايا بونا كولانكار اهي كسو موغضي اي سياسي انت فرديان اسلامر كاسيني هل كاسي اسكو حقوريستين madaxda waxay isku xog wareysteen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka si gaar ah kulankooda looma faafaahin waxa la isku soo hadal qaaday balse warar ayaa sheegaya in Jawaari uu dalbaday sidii Muqtar Robo xabsiga loogu soo deyn lahaa lafta gareen ayaa 2018kii ku soo baxay doorasho awood ah oo fila Soomaaliya ugu xoogtay murashaxiinta uu ka mid ahaa Abu Mansur Robo si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta koonfur galbeed ayaa waxaa laga sugayaa xildhibaanada ugu badan baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina waxaa jira qalqaalasho aad u fara badan maadaama lafta garan iminka gacanta ku hayo xildhibaanada ka soo baxaya digil iyo marifle si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta ugu miisaanka culus koonfur galbeed ayaa jilbaha isla galay dhinaca kale dowladda Kenya oo hanjabaad culus soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo cusub oo ay gabi ahaanba ku joojinayso duulimaadyada Soomaaliya kuwaasi oo hadda u furan oo keliya hay'adaha qaramada midoobe iyo kuwa gargaarka bini'aadinimada kadib markii laga xiray shacabka oo keliya Kenya ayaa qoraal ay u dirtay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed hay'adaha qaramada midoobe iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku sugan Nairobi inay ogaatay in si khaldan u isticmaaleen fasaxii loo siiyay duulimaadyada Soomaaliya wasaaradda ayaa sheegtay in hay'adaha caalamiga ah ee qaramada midoobe loo fasaxay duulimaadyada bini'aadinimada kadib markii la joojiyay duulimaadyada Soomaaliya hase yeeshee ay ogaatay inay ku xadgudbeen fasaxii la siiyay isla markaasina duulimaadyada loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo kuwa ka hor imaanaya amarkii lagu joojiyay duulimaadyada wasaaraddu si kastaba ha noqotee waxay ka xun tahay inay ku wargeliso inay ogaatay in si qaldan loo adeegsaday duulimaadyada bini'aadinimada ee labada dhinac iyo arrimaha siyaasadeed oo ka soo horjeeda Notam iyo ogeysiiskii ahaa in xiriirkii hawada ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya la joojiyay ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ugu baaqday hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga ah inay dowladda Kenya siiyaan liiska rakaabka iyo badeecooyinka loo qaaday Soomaaliya ka hor inta aan la siin ogolaashaha wasaaradda ayaa ugu dambeyntii ku hanjabtay inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada bini'aadinimada ee Soomaaliya haddii aan si sax ah loo isticmaalin duulimaadyadaasi wasaaraddu waxay mar kale ku celinaysaa in duulimaadyada bini'aadinimada ay tahay in si saxan loogu adeegsado ujeeddooyin bini'aadinimo si loogu fogaado inay Kenya ku dhawaaqdo go'aanka suurtagal ah ee ah in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Kenya dhinaca kale duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wada aad u burbursaneed guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada xalane ee xiriirisa Muqdisho iyo Jasiira wadadani oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waxaa ku yimid burbur sababay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay taasoo isticmaalkeedu noqday mid halis ah dhagax dhigaani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada Muqdisho ayaa ah shacab laga qaado canshuur waxaana loo baahan yahay canshuurta in dib loogu celiyo wadooyinka qaar ayaa aad u burbursan waxaana loo baahan yahay Cumar Finish in wadooyinka u dhiso shacabka Soomaaliyeed dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.